وصحبي أجمعين مدحويناها قل مدك وضنا قرقر قدوميها بارلبانكا قدوميكو حقينكا أوريرتي وزير رضا لبضا أقل قل مدك إيو فدرالكا حلبان رضا لبضا قيبوت قل مدك إيو فدرالكا مرتضى شرفت لي كمبنيكا نتاك كمبنيكا سوماليات هوبي انفستمنت سفارات دا تركيكا حلبان رضا شرفت لي دمان مرتي شرفتك لدوان دمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا هوري وحان همبليادا لقيب سانايا شعبك الصوماليات ملك استاي جوغان قارأهان شعبك قلمدوك صحيح مانتا هالكان كدعي ديكت دو هوبيو سيدا الله سعطان ديكت دو هوبيو انيقا هوبيو كل شيء ابي هوبيو كل شيء ابيس هوبيو كل شيء اووي دمان كل قد حيوة السوء يريني وشاقيان ديكت دو هوبيو way shaqo ka helan laakiin insha Allah maanta ay weeqtahay mid suuroobayso intii ka soo qayb qaadatay in hawshan quruxda badan ugu horeeyo madaxweynaha galmudug waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha galmudug si gaar ah ayaan ugu mahadcelinaya waxa hawlaha faraha badan uu ka qabtay in galmudug ay maanta ugu dambeeyso in dekadan saxiixeeda sida la socotaan jigjiga waxa ku taalo maqaayad ay fadhiistaan dadka geelooda 100 kor u dhaafay oo kaliya ayaa shaaha ka cabay maqaayadaas waana dad markay rabaan xanaaqsan oo waxay rabaan yeelo waxay rabaan la diidan marka dekadan waxay maanta fursad u tahay madaxweyne qorqor oo u ogolaanayso inuu wuxuu rabaan la diido wuxuu rabaan ogolaado shirkan ka bixi karo marka dekedleydu qayb ka noqonaya maanta waxa ka dambeysa taasna waa mahad waxa kaloo farxad ah iyadana inay maanta halkan fadhiyaan madaxweynihii laba nin oo saaxiibadiisa ahaa oo musharaxiin ah wiilkaan tigu ahay mahad iyo Lee Power galmudug waxyaabaha caan ku tahay waxa kamid ah danta guud way ka wada shaqeeyaan danta gaarkana waa qof kasta hawshiisa goona wataa sidaas la mid ayaa la rabaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay u wada shaqeeyaan oo ay madaxweynahooda garab istaagaan markii loo baahnaa sida maanta oo kale oo ay dhamaantood garab istaageen madaxweynahooda qorqor waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro dhamaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dowladaha federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada in dalkan laga shaqeeyo midnimadiisa loo istaago horumarkiisa waxa sugayna waa shacab Soomaaliyeed waa mustaqbalka Soomaaliya danta gaarka ah markasta laga hormariyo danta guud laga hormariyo danta gaarka ah marka waxaan leeyahay wadadii shalay aan dib loogu noqonin oo isha lagu soo beelay qofkii ku noqodana laba indhood ayuu beelayaa marka waqtiga maadaama uu cariir yahay aad ayaad u mahadsantiin وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته